baaritaanka 24 saacadood ee u dambeeyay ee sameysay wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu xaqiijiyay 28 kiis oo cusub oo xanuunka coronavirus ah. Dhammaantood waa Soomaaliland 22 qof oo rag ah iyo waliba 6 qofna waa dumar ayaa lagu yiri. Da'da bukaanada cusub waxay u dhaxaysaa 10 jir ilaa 19 jir, 20 jir ilaa 29 jir, 30 jir ilaa 9 iyo 30 jir iyo waliba 40 jir ilaa 49 jir, 50 jir ilaa 90 iyo waliba 70 ilaa 79. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye oo faahfaahinaya. 20 saacadood ee u dambeeyay waxa baaritaan lagu sameeyay 57 qof. 57 qof ee baaritaanka lagu sameeyay waxa xanuunka laga helay 28 qof. Marka nambarkeenii hore ama tiradeenii hore waxa ku soo biiray 28 qof. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee laga helay xanuunka ilaa maalintii aynu bilownay ilaa maanta 332 qof. Tirada guud ee ka bogsatay 24 saacadood ee u dambeeyay 3 qof ayaa ahayd, iyaduna waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka ka bogsatay 34 qof. 24 saacadood ee u dambeeyay waxa xanuunka u geeriyooday 1 qof, taasoo iyaduna wadarta guud ee xanuunkan u geeriyootay ka dhigaysa 22 qof. Ilaahay naxariistii jannaha siiyay. Dadka aynu hadda ka helay waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo 6 qof oo haweena ama dumar ah. Da'dooduna waxay u dhaxaysaa marka laga hadlayo dhinaca da'aha 10 ilaa 19 jir 3 qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna 6 qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 94 jir waxa noqonaya 3 qof, 50 ilaa 90 jir waa 4 qof, 70 ilaa 79 jirna waa 2 qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir. 20 ilaa 40 jir. Dadka had iyo jeer Ilaahay ha u naxariistay xanuunka u dhimanayana da'doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay markaynu eegno da'da dambe ee wixii 60 ka dambeeya. Dhinaca kale markaynu eegno hawlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku weli sideedii ayay u soo